الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وصلى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بعد أمانت والسلامين شركا وحوجنت أمنك عاصمة يدقانك وحان ربا وقتك وير أوقي سنان شركا نقودك لنا وحان كسور دوين يا أسمي معسوين وكفر آيادها قرآن الكريم إلهي سبحانه وتعالى أيضا يرو أن أخرني وحو إن أغرد لك يا موعظة وانو إسئلالي كليغا أدوغو أبار دلتي أدوغو كليغا أبار دمانسا عيد شرككو غلاء عمل كاغا مجرتو سيدا درتد إلهي كو احترام أو إسكجر وحي أو كفرين يوكا وين وحي أدوودد وحي أو كار وين يوكو أرق انتا با محمد رهضاي الله كعبسيقا وكسوروريا انتا انو انتي دبعا الله كعبسينيسي وصالحين تاهايد ووناك ودنك كتلينيسي وحين اوض مركز دردارنا وعاماشا وناك سن كميدا تيغانك هقا جنتيسا وما سيئا هقا سمعي وحان كسوروينيا قدوميها قبل كنوغال سوينو كفا فاهيو شركا iyo iyo muhiimada uu ino ku leeyahay gudoomiye soo dhawo shirka maanta aynu isugu nimid waxa laga abliga oo ah xoojinta abliga caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo xarufka deegaanka lagu hayo oo weydan dambe aad u soo kordhay waxaad ogtihiin markii la dhisay Puntland in lagu liibaanay ismaheedii dhammaan Puntland oo dhanna gobolada degmada ay horumar gaareen waxay u gaareen waa abniga markii la dhisay Puntland 1988 anigu waxaan ahaa gudoomiyaha guddiga dejinta ergooyinka caasimadda Puntland oo Garoowe markaan damcanay erga 400 ilaa 450 inaan dejino hoteelada ku yaalay weynu garan karnaa tiradu intay ahay markii hoteeladii dadkii wax yar ay hoteelada qaadayaan hadda waa fadhiyaan si wanaag hooyooyinkii ama gabdhihii markaas baan waxaan u dirnay inay guryaha oglaan oo hoteelada ka dhigaan halkaasaa markaa Puntland loogu gurmaday hoteelada guriga laga dhigay maantana ilaa 70 hoteel oo standard ah bay maraysaa waxaana keenay abniga weeye abniga marka waxaa la rabaa in hareeraha la qabto la ilaaliyo magaalada haddii saan ku sii jirto oo habeen walba xabad iyo dhibaato iyo buuq iyo abin xumo laga bilaabo magaaladu sidaan ahaan mayso habeenada ugu dambeeya waxaa dhacaya in magaalada bartankeeda ay weerar ka dhacaan in magaalada bartankeeda ay niman cabtooyo oo la yaqaan oo dadka ka dhashay oo aan cirka ka soo dhicin ay xabad kala daalaan taasina waxay keenaysaa hay'adihii deganaa in ay ka muujiyeen walaac kabacdina stage-ka maanta ay marayso caasimadu uu dhici ka dhaho inuu dib u dhaco hadday arrimahaas ku sii socdaan sidaa darteed waxaan rabnaa nabadoonnada isimada waxgaradka cid alle ciddii abni xumo keenta ama magaalada weerarada noocaasa ka samaysa in nabadoonnadu waa la yaqaan magacyadooda cidday yihiin inay soo qabtaan haddayan qaban karinna waa la qabanayaa inay saxeexaan oo ay bri ka maalin masiibadan inuu soo kordhay oo ah talaagada inaan la gelin doono naxdin rabeedna waxaan rabnaa in la iska kaashado abliga gacmaha la iska qabsado arrintaa meel adag lagu soo xiro haddii rabeedna waxaa soo raaca waxaad ogtihiin in waddankii xaaluf iyo dhuxul
يحاول يقول مي هذا روح سكر لي كذي وحا أما حبكت لها لما أنا إلا فجنيا ولا رنيا تاسنا وما سيبك له إنه سكر لي إنه حول لقتل نحن هديد نرتينا أين جرنا كارن روحك دقنا نرتي كلنا أين رجنا وقارتين اللي دوفيو عمل الله يو وحيش ودين لما شاء إنه قصعنا خمري قوائد عن ذنب أفوها قوي راضي تقال بضم بالغوق هذي هذا نولي واجرة خمري قو وحل قيني وقري وحل قوق هذي وباور حكتا وإن لو سوكتي لامها أمنيا سي لغا كاضو تلاباتك وقتي قو يردتي وحنكو صورنا يا أنتي أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدو ما سيها قدوميها قبل كل قال هذا هو حق سلومي سلوين يا تقع اسم الجروي أنا قدوميها قلنا ده يعني كان الجروي. سلام كدي سيدا قدوميها قبل كهذا ينوش يا جاي شركة أنا وحق سب سيها هاي حوتشين تأمني عاصمة ده هي إلى لين تدي جانك أمني عاصمة ده وحال الدراما يا حليدي الدنباء إن يكسو كردان وحيابو أن أول شرين ويكمتاي مخادرات كا حوك سدي عيدا مضي يا شي دقال كجلية حبدها بيكي مقادة لحظة كرهدة يا قريها اسكو ويرارية وحاكرو إن كسو أيانتان أنا رقني مالين عد مقادة لحظة يا إن اسكو دي دل oo aan loo aabayelin oo magaalada meesha ugu dadka badan xabad laga bilaabayo oo dagaal lagu galayo dhaqankaasi ma aha dhaqankii awl caasimadu lahayd ma aha dhaqan ina celin kara ma aha dhaqan ina u dulqaadan karno sida awgeed waxa la isugu yeeray dhamaan labeenta dadkan halkan fadhiya in dawladda mas'uuliyiinteeda siyaasadeed iyo kuweeda ciidanba ay go'aan ka qaadanayaan tallaabo cadna ay ka geysanayaan waxaasna ay noqon doonin wax la aqbalo idinkuna insha allahu tacaala aada qaybtiina ka qaadataan arrimaha mobil furashada oo aada u yaraatay aada uga mahadcelinayna ciidanka booliska shaqada wanaagsan ay ka qabteen iyo caruuraha dagaalama iyo dhibaatooyinka yaryarka ee magaalada iska jiraan لكن وحيهن حلقة يقول يريهن أي مريان أدبر أمهر علينا ونسي وضينا إن شاء الله تعالى وحكالو هرين القوان لو يقاري حدنا للرفاين طلاب الله يقاضو ولما ترياش عيدا كبوليس كي نوفر ديه أي مارك تي طلاب الرسمية كقاضان موقال كعيدا ما يستن هذا كور دولد واسوسار تي مدحوينو واسوساري إن وحب عيدا مقاضا لالد حمرين وزير هذا إلا والله وكحيستان محلي هذا سراكيش عيدا مضى إنكو فلنا كحيستان بابور تقرية ودى مجال الله يا ممنوعه ضد كهبك محلي هذا ستة يعني عيدا كهين لكن عيدا كيسوى كيسين ينا مجال الله يا قبته وعن مركز تلياش كعصا ينار انت هاي لدغن قليو هوشا سوى صون وغطي وحبانا كموغل وحيدوا نباتوا دي حوغا يراتي ilaa maadis waxay dhulkii iyo dhibaatooyinkii isada iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha joogtada ama amni xumada u sameeya ayadana insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inay hoos u sii dhacdo oo halka ay joogto ay hoos uga sii degto qofka waxa la rabaa inuu sharciga gacantisa ku qaadan qofkii wax ku dooday hantii ka maqan tahay ama dood qaba wuxuu leeyahay hay'ada sharciya oo uu dacwoodo oo uu gudubsado dacwadiisa xukunka u soo baxana uu ku qanaco dhinacaasi waa amniga ilaalinta deegaanka ayaamaha waxaa muuqday oo gobolka Nugaal gaar ahaan magaalada Garoowe iyo magaalada Dalgorayo lagu arkayay dad meel ay ka socdaan aan la garanayn oo dhirta geed quwaxa siibaya jawaana ku guraya inay meel kale u diraan doonaya ayaa lagu qabtay arintaasii waa muuqaal cusub oo ina ku soo biiray
وأنا أبان هاي في جنان بلشو دول كادير نفتو كده ماتو وحين كلنا الله حاله وحيد داغي أنا ما شرنا إن مرك أول بين نجا حاله في ناي ورتي شرناي أبارنا إلهي دواد وقبتي وواحد بدن أو مارك تدرتي يوين قلالين إن مارك تنتي هرتنا إلا سيبه أو ديجا ما كان الله هرو أنت هسيب بي واحد كنا قانسا ديان كنا كنا جوري منو ميلو بس عنه وعلى رأي مرك قفل بينه غيب في سكة قاتوسي ديان كلو يلعبها وعكرو دعضي مركي أي دبتي هرميجا كهيا من ديجا مدي أبارت النقضي إن دبح مجرتاه oo ka ganacsada xaabada inay dhirtii waaweynayd ee damalada ahayd ee dooxooyinka ku yaalay gaadiid intay ku xireen ay ku jiideen kuwa kala jiray oo aaga airport-ka ayaga laftigoodu dhir badan aad u jaray marka ayadana waxaan rabnaa inaynu iska kaashano sidaynu deegaankeena u ilaashan lahayn wax magaradka isaga celin lahayn wadankeena sidiisii hore ugu soo celin lahayn dhulka la noolayn lahayn waxa kale oo jira cagafyo wareega oo habeen iyo maalin dooxooyinka wareegaya oo jeexaya dhulka jeexaya oo dadba waxay leeyihiin dhulka anaga leh dhulka Ilaahay baa iska leh ka sokowna dawlad baa maamusha qof aan dawladu siinin dhul ma yeelan karo dhulka aad waligeen ku nooleydeen caruurtiini ay idin ku dhaatay xoolaha aad daaqsan jirteen ninka intuu cagaf yar dusha ka mariyay yiri anaale oranaya hadhow tilaranaya isaga iska leh kuma yeelan karo sidaa haduu arkay oo degay adna waa aragtay waa degtay kama naxigo uma baahnin noocaas markay inaan u dhaqano si madaniga waxaan u baahanahay in dadku ay baahidooda ay dawladda weydiistaan dawladda dhulka uu qorsheysan yahay meel beer loogu talagalay meel daaq loogu talagalay meel deegaan loogu talagalay meel walba wixii loogu talagalay un bay noqonaysaa laakiin arinta in inta cagaf lagu wareegsado hadhowna qoryo la qaato la yiraahdo dhulkaana iska leh arrintaasi waa inay noqon waxaynu aqbalno dawladduna ma aqbalayso shacabkuna waa inay aqbalo waxaa iyada la mid ah oo raacda xirmaysiga dhul baa la iska xirmaysanayaa shirig baa lagu wareejinayaa dooxo dhan baa la xiranayaa qofkaas wuxuu oranayaa dooxadaana iska leh oo dooxada mar shiriga ku xiratay baad ku yeelanaysaa ilaa dadkii ka dhaxaysay taabaad ku qaadatayna ma leh dhulka cawska iyo wixii dhulka yaalla ummaday ka dhaxeeyaan ilaahay baa siiyey inay wada manafacsanaad baa loogu talagalay qof si gaar ah u yeelan kara ma jiro sidaa awgeed dhaqamada tan hadda socda waxaan u baahanahay inaan iska kaashanno oo aynu arrimaha soo afjarno waxa isimadu inoo ku joogaan oo aynu maanta isugu nimi oo aynu culayska u nimi inaynu go'aan guud oo deegaanka ka gaarno insha allahu tacaala wixii laga gaarana la fuliyo aad iyo aad baa u mahadsantay aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan kasoo qayb galo maanta shirkan lagu xoojinayo amniga gobolka iyo gaar ahaan caasimadda Garoowe. Aad iyo aad baan aniguna ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Waa muhiim runtii inaan isku baraarujino wixii hadba dhaliile oo taagan way kow ka tahay amniga. Runtii maan jeclayn maanta saxaafadda ayaa hadallada hadalka qaybtii loo diideysay inaan halkan ka sii deegno annagoo dowladdiyadu jiray 23 sano inaan waxyaabaha qaybtooda halkan ka magac dhowno runtii kuma fiicna. balse haddana lama qarsan karo wixii dhaba oo jira oo aynu u baahno nooshan iyo nafteen u baahan tahay taa waxa weeye laba qodob ayaa ka muuqda mid waa amniga oo xil naga saaran yahay guud ahaan oo waxa la yeeyay talo adiga ku noolayada kuuma noola in badan baan soo celceliyay oo in nin garbood iyo wax garad iyo guudaan ka qayb galeen oo mar walba xafladda inta sax xusuustaan inta aan dhageysanayay si weyn oo weyn looga wada hadlay looga la fogaaray ruddi wax madahad iyo jiraan wax ka soo noqdaan arrinta iyada ah wasaytay aan loo hirgelin haddii saytay loo hirgelinayo oo laga wada shaqeynayo arrinta loo wada qabanayo u maleyn maayo inaan isku calaan lahayn dib isugu imaan lahayn inta waajibaadkeeda leh iyo shaqadeeda leh oo dawladdu ah ayaa qabsan lahayd shaqadeeda qabsan lahayd taa iyada dhaliilaha muuqday baa waxa ka mid ah waxaa wadankana kusoo batay waxyaala xaaraan ah ilaahay nahiyey oo hadii jira hadda aan moodo markii ay samaynayaan dadkaasi meel kale kama imaan wixii gacan siinaya ama sidaa waa wiilasheenni weyn waa in hebel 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 waa la garanaya haddii guriga laga canaanayo guriga laga qabanayo lagu soo wargelinayo booliiska saytay loo wada qabanayo ma rasuul ilaahu la waayay waxa wadaa waa wada in hebel oo la garanayo waan qarsoonayn oo markii uu wax geystana loo soo golo fariisanayo markii wax loo geysto oo sifo sharci loo geystana loo soo golo fariisanayo loo wiilkay waajib u ahaa
ولكن وداد بوها ولكن هل كان مساج كده فني ولا سكان ماجي ولا سكان دوانت رنتي تاس ولا سكان صناف حالة ده هو إنه هدي الفرع كبر حضي وإنه دور إنه سو وين إن ما تلوجا ولا هضلو وميل طبعا لا إصلاح دقو وين إنه قصون نقول نقول وهدو أنا عجنا كده ما إيمان قطب كارو تاوي ل ل لدول استيعوي وحماتي دينا عيجين يلا تريه غير تجعنتك هو هيا إنت عصو وارن ويوضع القوانت هاي ويلل إنه هبل يني هبل إنه هبل لقي يا أبي يشودين هذا فريعة أرين تايا ضاع وحن سيدير يسيدو ووهله وأمر وقبل حينين وحي الله جوس وقبتو أرين تايا كتشيدو بع إن أنا دبي سوينا ولش دبيكي هذا يرسع عدنا نشوفنا أو شاء الله قبنا يو لجاه والجلي يو لما تنهرين كود تاجني سيد الله قتاب الدنيا وأنا لسكو عنا رن هدوتي وأنا لأورن بحو حلاجي بوجي ولما أنا بحكي على الحلالين السدة أيتهاي وآيات وتري هي الشرع يا الدولة توبة الله غبطه بحلو وغبطه أرين تاسوا بيا كلام دعوي كلنا نقول مايو سيد الحسن الله هل مايو سيد قبوا نستي حال الله هل ماي سيد الشرع جبني قبوا بعض الله غبانيا والفريق الأول الجليه تاسوا تا بوقع الكونه وحقو حلا بيا ما لو يتبر صعب كي يتليها غيب تروتيه وتدالة يا أديات بقوم هسيهين أيام حفيز كانوا يخصوا بحيو حيان تلي أهرين بيربع ربنا إنا نرسو يكتو وبحيت أهرين تاس بل وحبان كنت سيناي كعال قولي بالي جي دين عم بريقا بكو والله قولي جم وين بو خاوي في عاهو نحكا نسا قولي جي والا فري قولك أوردر إلا بدنا كدار ده ودون حيال له دير لا سوى شري دير تين دير توقي على بدنا إذا قل سوى شري ودو في الله سوى قري كوا لغا كيانو دي بدا دو بيبانا كي لغا كيانو بغاش لغا كيانو ووكا أي لغا سوى دبو حي ودقون كاورا يوادي عبس وحاجة وديتين ومحاكو إلى هذا جيت جاب كأن أجيت قوة حوالد ما تقول بيرما الله وذا سير كان يلا قاضو ملك الله بير اللي دوني وانا صدح ميلاد بواك مقطع نش اللي يهرب قبل واك مقطع يدل قبي وذا تي وداونيس دن قري أنا وسطك لو على وقت ما جانا دنا ولا وقت وف فرها اللي جود شيء سب بابا لو لو قري تاسينه وا أفوي وافكرن ويه وهو يبقى ويه وضد تلكودي يرد حلكودي الله دير روي يضرب واحد تهاي د يضرب السكرين ما يواسته تي والله هو كريان الله قبنا يعيد هو قبنا يان وسارد ديجان كوي شوك جوب شوك بكاهاي إذا الله رعيد هوا شالو قرآن مش لقى مغلو ديجان خير الله ودي رشالو ده هي لسكاسي يدري يدي بتلسك جاسي ثاني تصورن لها وبيش لقوا أركب الله قصوشيو يضرب قدر كسو قدر سكر لي ويو دي بتدي سلوي مركز ذلك جودي هان علاد ده كوتشته عدة فوضين السنة وإن نجا عد كلام يلك اللغة ما إيمان جودي تيري ويريم جويسين هدق قبل كي كوجو تيرين دين عوال بيوت هاي أمام خاردة هن نقطة أما جد لجوينا يهب جو بعندون لجو بيا هن نقطة لعفينا يا نقطة إن نجا يا قاعد تقولي وحكلو هي دارنا ست دار ميا ما قال ما ده عاصمة ده هنتي ما تين وحيلا قيبتو هذا لا قيبتو البحر ماذا أن ما تلا دون دون والبحر نجا دون دون ما قال ما يا دار ويا نكون برامج شنو مقالة ماذا حسين مقالة ماذا حكون نقول يسوع واسي شعبية ديال الدجان كقاهي أي هريرة كتاعتها هو إلى عرين يسوع ما هو وحي وكسر دجا يكون نقول يسوع ما وهذه شتى نقطة هذه قروح النقطة هذه بلع النقطة هذه دنيت النقطة إنت ما هي أمني هذه النقطة ما إنت وإنت شعبية دعتاعين هوي وكش غيرنا يرجع كسينا ينحيا دول دول طالما عند فلاد الدار مياه سد هذا إيه هاي سوى الحجة بدله إنت أنا قاعد بدير إذا فلاد الدار مياه aad baan idin salaamayaa mas'uuliyiinta iyo dambaysayaadka oo dadaran oo noqor si gaadiin doota aad iyo aad baan salaamayaa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaad la salaam halkaan waqti badan baan isugu nimid anagoo amniga ka hadlayna waxna waa inoo qabsoomeen waxna inoo ma qabsoomin waxaan rabnaa marka amniga haddaynu ka hadlayna amniga kulliyeen wuxuu inoo yahay muhiimadda koowaad هذين الأمن هذي معي بعد إنسان كرنه ما نولان كرنه عرورنا إنه كمان نولان كرت دجاج كار مركب أمن جوه هي هاي نلاش أوطان وحيلها هريرة كت هم جوية هذا الأمن يشرين بحوم يشريا مركب واحد لا يا هاي ده أمن جا يسوعي إنه أمن جا دتبا إنه قابل صار وحرر مركز دتك إلاقة بالسنة وسنة كيش عيد الموت هذا أبوه الرجال وحي أنا جا عقب الله أنا إنه قبل هاي هي أنا وديار بهم لكن وحرر من أمن السري لو قلت لك لي إيه وحلا قبته وحي هم ندى كدعي ماشى وإن ويلي رو عبتو أمارك تي
لوقات ماركتي تكنيك لوقات أو دكتي الأرجاء حقليه دولة هذه هي كل إياه أمن جيب الخارج ليه هذا تاس ما عن سيد نقان يسوع لكن وحرمنا إن أشقاد إن تاهوا كلنا هاي أنا عقاشي لوحي على نقام بهتا أمن يقص أصلا ديار بني دلنا هاي هذا يوم أسي هاي عقلك وهذا قصد ويني أنا بدون أبشر علي إن هذا نقول قالوا أمنيجا إن قدام باو باهم وأنا لكلالي هايو شغالي هذا وأنا لكلالي هايو عدبا مسؤولكا وأنا ربع إنا إلى روحي على هاد الآن أراكي إنه أمني درادا قايبو وين بادو ولدوكولات هاي أمني درادا وأنا ربع إنا عديو وركا إيغاسو بحية وهذا كيسا ويل قبانا أو خمري عبي oo qori aa ka oo saddex xabadood ama afar xabadood ay ku jiddo sita oo magaalada dhexdeeda xabada ka riday oo loo soo kaxaysanayo baroomo oo lagu riday oo magaalada dhan ay sas gelinaysa waxaan qabaa sidaasi inayeen amni sugid ahayn wiilka waxa loo diri karaa kii dhalay waxa loo diri karaa nabadoonkiisii waxa soo qaban kara booliiska si badan bay ku qaban karaan laakiin hadii la yiraahdo wiil gabanaba halka qori ka riday oo laba baro loo diro oo magaalada afarteeda koone laga rido baroomo wari amni saa kuma saxmayo wiilka si badan baa lagu soo qaban karaa waxaan leeyahay ka deyno booliisku iyaga waxaan u tababaran iyaga yaqaan waxaan leeyahay qaabka ay wax ku wadaan in hoos u eegay amniga inagoo dhan baa u baahan waxa la yiri nabadoonnada iyo cid inay ka daba imaaninin nabadoonnadu sidooda ma yidhaahdaanin cid ha la dib oranna mayna cid ha la dilo dhihi mayna waddanku sharci buu leeyahay mid islaam iyo mid madaniya ciddii dambi ka gasha mas-uuliyaddeeda waxaa la dowladda waxaa iska leh dowladda ma aha in la yidhaahdo nabadoonku ha saxiixo wiilka wax sameeyey oo halkaa maraya inaan waxaa laga yaabaa ka naftigiisa soo qabanaya inuusan booliiska u tababarnay inuusan aqoon dheer sii lahayn haddii la yidhaahdo ciddi kasta oo kaa hortimaada dil waxaa dhici karta waa garan kartaan waxaan rabaa inaan idhaahdo amaanka inagoo dhan buu dani inoo yahay nabadoonnaduna ma saxiixayaan anaa haddeer idinle dowladay ma saxiixayaanin in lasoo dilo qof ma saxiixayaanin qofkii dambiile dowladda mas-uulka iyadaa la rabaa say usoo qaban lahayd siday sharciga usoo horkeeni lahayd dowladdaa laga raba laakiin ma aha nabadoonka in la yidhaahdo saxiix wiilkii halkaa wax ugu dib taa haddaan intaa kaga gubno amniga waxaan rabaa xaalufka war inagu waxaanu nahay xoolo dhaqad waxaan rabaa oo soo sheedinayaa oo inta halkan fadhida iyo inta codkaygu uu gaari doonaba ugu baaqayaa inaynu ka shaqayno dhulkeenna inaan la jarin dhirta inaan la jarin inaan la gubin inaan dhuxul laga shibinin inaan aynu ka wada shaqayno dhammaante bacdal salaan dhowr erey baan midba meel ka dhahayaa ereyga koowaad amniga laga sharqameeyey qodob baan ka leeyahay oo amniga innaga u baahan amni la-aantii lama noolaan karo waa tii la yidhi amni wala iimaan iimaanka amnigaa ka horreeya binu aadnigu amniga wax ka horreeyo ay ku noolaan karaan ma jiraan waxaan soo dhoweynaynaa haddaanu nabadoonnada nahay odayaashii bulshada nahay amniga siduu loo sugi karo talo iyo tabar diyaar baanu nahay qodobkaa kaasaan ka leeyahay qodobka labaad amnigu wuxuu leeyahay laamo loo xilsaaray oo u sarreeya wasiirka amniga taliyaha booliska qaybta saldhigga saraashkiisha kale oo u wada heelan waxaa la rabaa in
أمنه وسقطه شغل الله الساري ومطه وقدرته وحوي وكوقاته مشاركة قضبك قضبك ساكله نبا وحدلا إياه واقع عنكو ديقلي أمنك حقوله إنو صوقبته موحانا صوقبته دقنك أيوه الرياني سمم هذا هو قدامين توان بريكور نبا عنكو ديقلي دوريو توان بري بالا رادناي إنكستو رمتي أمنك غيبتي صوقاتي وطلياها بوليسكو ومسكحكو بحيي إيا اللامها كالي وأن كسر قولي سني ضد كي كسر كوه وصولي أو دبعت ضو مري مالين ديل واحد نقاني عندك and ضد كخمري لها أنا قاعد الله ما هامنجا وهذا تليها قريب طاي كفر ديانين وحال يسوع قد بيجي بالشدة رياك خاصة أنا عن وضعه وهاي نين كم ده إنه يعني نين عبتوه وحال دم عيني كاسينا سوق بتو وعشر عيق هركيانه وهدو الدم بلاي هاي الأركو هدو سد الدم بلا هاي إنه اللجوء هينا وبالشدة كم النقض رنتي نكاسو وحال لسه عذي مركي عن أركي رج دوري طبعا هنا وحي قوانين توطيه الدولة ده وحي يواجه الدولة دي هاد النين الدولة دي سقوه أو دركي قبة وحان كوكلا صوعنا يسقي بورس كم جرنا هنا وحان لاي هاي أرتقف كدم بلا هاي وعينه كدوي هاي أمنك يدد كلامها أمنك وشغي يبورس كوينو كدوي هاي وينو صنعين توطيهنا وينو صنقبين ده دورنا هو كينو كشقين هدو قف كي دركي توطيه قبو والدولة دوي هاي ما الدولة دي بقى نلاطري نص شعبا نلاطري قدر كان سوى أي سؤال قدر كلامات وحي الشرعي اللي قدر الشرعي بقى اللي قدري لكن لا بقى أمنك وحي الساريهم شقد الله الساري صيت هينو يسوق بطان أو مدة شرعي جهور كينان أو قف كي الدم بيلان الدم بيجي صلوا قاضو قف كان الدم بيلاهين اللي سيد أيو أنا كان نبضون ضاهي قف الدم بيلا هذا كذب النمانو وين اللي يرى هذا نبضون كاسة الدم بيلا كي كذب يمي والله مد الدم بيلا إياه وكالمي واسكومت بانا نو قبا وين سلام كديب وجدت الشركة وافهني إنه يهاي لغة الله يا أبنك أسمعت يوديكان ده هي نبتقلي هم يو ديكان كن نبتقلي ديس إن لغة وضع الشركة أمان كنوا هوايا هو لغة وضع إن لغة وضع الشركة يا في عن دولة دكليه لو ما دينكوا دولة دكليه أمان كم الشركة ينكر أمان كوا هوا ناسان إن لغة وضع الشركة أو شعب ك يو دولة بعد ده كديكان كديكان إن لغة وضع الشركة يا سال سالوا هلا يا أمان anu sida ilaato ama nabadoon aan noqdo ama gabdhaha aan noqdeen ulumada aan noqoto dhalinyaro macallimiin dhamaan wixii maareeyay bulshada intay ku kooban tahay waxa wanaagsan amaanka in lagu wada shaqeeyo wanaagsan nabadgelyada dalka aan ka wada shaqeyno kaloo ziyade aan ku daray malahan amaanka lagu wada shaqeeyo inta weeye haddii in yaro kaftan aan ku darayay Puntland Puntland inay malaaqi leedahay Islami Sultan Kili and Leno, yeah, and like a donor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Or to mark a war, the old Puntland or Maga Yama Muslim Vetter. Ninki the little yo, Wahirata or Mar, you're a man, Higgs there. baad ku dhaleelaysan laakiin waxaan idin sheegayaa dawlad macna leh oo amaanka sugta oo horumarin leh baad dalka ka jirtaa waana ku amaaraya qodobka booliska oo amnigiisa hadda la dhaleelayo abaalmarin weyn bay leeyihiin oo macna leh abaalmarin weyn oo macna leh bay leeyihiin dariiq walba waa taageen meel walba waa ka shaqeynayaan laakiin waxaan rabnaa in la saxo waxyaalaha qaladaadka yar kaale booliska waxaan leenahay
boolisnimada la idin tababaray dadka inaad soo dhaweeyaan waayelka gacan qabataan ilmaha yar wadada ka gudbisaan iskuuleyda aad muxuu ahayd xanaanaysaan dadka doonyarta ah aad u gargaartaan baa la idin ka rabaa bahal inaan ku noqotaan la idin ka rabo laakiin systemka boolisnimada baa waxa la rabaa in markii qofka dambiilaha qaabkii boolisnimo loogu tababaray baa la rabaa in loo soo qabto maaha beeka imiga loo soo qabto dhishiidka arrintan waxaan leeyahay madaxda booliisku waa inay saxaan oo sidii qaabkii muxuu ahay qofka dambiilaha loo soo qaban lahaa waa in dhar cad la diraa waa inuu meeshuu ku qayraayo la fiiriyaa waa inuu meeshuu maraayo loo soo kontaroolaa waa in la leeyahay qofka dhiikarka qaba qofka waayeelka ah islaanta dhalaysa oo uur kale waa inaynu nixin oo xabadiina ka nixin xaashaa lilaahi arrintaas waxaan leeyahay si mug iyo miisaan leh waa inaad arrintaas u gashaan caawa kadibna ayay noqon in nala sasiyo in habeenkii hoteelaha laga soo baxo in guryaha laga soo baxo in muxuu ciyaalku ay sasaan cararaan xaashaa lilaahi arrintaas waxaa laga bedelay waa qodob qodobkaas qodobka labaad arrinta xaalufka dee waanu maqlaynay oo telefishinkaanu waxaanu ka arkaynay facebooka dee kabrarooyin iyo jawaano lasoo qabtay aragnay ciddii waday xaggee lagu ogyahay waxay ila tahay waxaa noo sheegi doona mas-uuliyiintii soo qabatay haddii aya noo sheeginna waxaa la rabaa qof habeenkii la dilay lix saac oo wax dilay aan la aqoon baa waxaa la baaraa waqti badan oo waqti la siiyaa oo dhaqaale lagu bixiyaa oo muddo badan kadib raadraacaysa la helaa sidaas waxaan rabnaa haddii ilaahayd haddaydaan hadda aydaan noo sheegin daska waa in la raadraaca waa in baaritaan lagu sameeyaa waa in markaas maxkamad la soo taaga waa in bulshadu aragtaa si ku dayasho mudan dadkii muxuu ahay waxaa samaynayay inaan qof dameeto uusan arrintaas uusan muxuu ahay farsamada uusan gelin anugu saasaan oran lahaa arrimuhu waa inoo wanaagsan yihiine waxaan rabnaa tallaabada amnigana sistemkii dowladnimada iyo macnaha boolisnimada in arrintaa loo galo arrinta xaalufkana waxaan rabnaa haddii ilaahay idan ka dhigo iyadana sidaa in loo maro arrinta meeyarku uu ka shalqabiyey warrin meeyar ah nin meeyara dhibaato aduunbaa haysee war lala shaqeeyo meeyarka oo si mugiya miisaan leh ha loola shaqeeyo waxa iyo wuxuu arkayaa dagaal buu arkayaa cayb buu arkayaa waxaan ku habboonayn iyo dacaayad buu arkayaa laakiin waxaas waxaa ka miisaan weyn dalka qofku waxa uu qabanayo baa ka miisaan weyn iyadana waxaan leenahay haddii ilaahay idam ka dhigo si wada jira aynu degmada inaga leh nimo marbuu muxuu mas-uuliyaddiisu loo xil saarayaa berri wuu ka tegayaa axmed qof meesha ka mida iyo mid magaalada jooga baa loo xil saaraya dhibtuna isaga haysataa nin walba dhinaciisa ha ka celceliyo deegaanka sidii loo ilaalin lahaa dhallinyarada meelaha iska xirmaysanaysa iyo muxuu ahay cagafyada la wareegaysa oo habeenkii waxaad arkaysaa meel baad shalay martay mise caawa waxaa laga dhisay saasoo dhan ba loo soo wareejiyay 2 kilomitr oo isku weera anaa leh war waxaas wax suuroobi kara maaha wax caqli maaha waxaa imaanaya 5 oday oo kaleeto maxaa laga rabaa suuroobi mayso saas dalku inoo ku dhaqmi maaye dalka aynu wada ilaashanno inagaa leh qof gaar uma leh ninka mas-uulka ah inagu ina ka mid yahay maanta unbaa mas-uul laga dhigay berina adaa ku xiga marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa midda kale waxa weeye nabadgelyada taas nabadgelyaday ka mid tahay nabadgelyada magaalada iyo miyigaba miyiga dhirta la baabi'inayo dhirta la shidayo dhirta la goynayo dee nabadgelyadii bay ka mid tahayo dhirtuuba waa noole waana lagu nool yahay waa in wax laga qabtaa oo wasaaradda deegaanku wax ka qabataa oo dowladdu wax ka qabataa tan kale oo ah muxuu ahaayo abaaraha jira waa ogtihiin mas-uuliyiin baa tihiin abaarihii anigu ma arag wax laga hayo oo laga qabto laga bahalkeeyo waxaa arki jiray abaarihii culimadu kacdo oo ismadu kacaan oo dowladdu kacdo oo wax loo geynayo oo wax loo qabanayo waxa weeye innaa lillaahi waynaa ilaahi raajicuno waxa waxa weeye waa in meesha laga kacaa oo muxuu ahay abaaraha loo gurmadaa kuwii bari aaday haraad iyo
أم بيلا تلحسين كوي حاجة حاجة ولا تلحس مال والبا دبعت عن كتر وأنت عسنا لسه جنس ده هل كان واحد لوفا ليا ولا واحد ليا أبني جم مجال ده عاصمة ده جروه ومجال عاصمة ده وإنه إصلاح لنا حل جي عاصمة نقطتين وأنا لو دقن يوم مدري لها يوم بعد وده دقن وحكو سوق حي وحدة جناء وح مجالوني كله كسو جوري أبني جا إن لحوتيه لبعت هذا ودن ككتير تنا إن لا يريه سيدا هذا ما أبني وحلقو حوتين كرا شعبك يدولة دوك عن تيس قبصتك وحكلو ترى بليس واترى لكن وح ربع ضد ضرعة أو كسو ورما وح ترى هوش سوي ترتى هول قالك بليس كا يدك كاسينا كروق قاتن هبين ورب فيت كمرقى تاي هولها ترى يدباتوني ككتير مجال هذا أبني جا إن لحوتيه oo dhibaatooyinka ka jira lagu xujiyo walaas la qabto amnigana la adkeeyo qamradana lala dagaalamo rag iyo dumar amnigu rag iyo dumar xafado uqaal amniga waa inaan si fiican oo adag aan uga shaqeyno assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad u baahsan tahay farxiyo waxaan ku soo kalmadaysa dadaranka iyo wadigaa noo dhaw ilaahay aad baad quraanka wax u leeyahay asoo la hadlaya muuminiinta muslimiinta إلهي كعبسر وإلهي يقول لك عبسر وعوي فراها نجاحا لما تزوي هذا الله يسانا وقولوا قولا سديدا وعوانا أكسن ورب الهال لك إياهي كو هدلا إلهي أما قد ببركة إلا وشيك يصلح لكم أعمالكم هذا الإيمان الذي كهره وعلى كعبسر الذي كهره وعوانا أكسن ورب الهال شان إلهي يقول إياه قد شني عملك عمل كاسينا وحوي عمل كأدوية ونورش إنه كحرا يعمل كآخره عن كدوني إنه هنا آخره كبدان لقما عارين من آدم بلا يهي إلى يفلا يهي ويغفر لكم دون بكم دم بكنا وعدا فينا حي لي من آدم بلا هي كل من آدم خطأ والخير خطأ من التوابون وكفضاني وعن أوفي عن كو إلهي أكتب النقطة وإلهي أكتب كيانا دم بياسة إلهي دافيه ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إلهي رسول سعيد أمر كغادته ومغشاه إلهي هو اللي باني مبين ومعي اللي مانتا سمعيته واتشنه بي أدو كان إيامك هم بان لتشوك إياه وألقنت إياه كان سمالك اللي قلقها هذا إياه أدو سأتشنكو جيب وحوه يعذاب يعذاب إلهي على إلهي بأوت تقيسه إنت أستهدام قدافة وعديه وقتی که کمان آوگیس، این الهی با میشه از وکن کنی، این این برای هر چینو حال که رسیدی مادرن، وانورش بین آدم کوی، حیه لی هدیل آرکو وحن، هدیل الله استی ایمان حمان تو آب دانی سا، الهی وحی لیه ولا تبتد في الأرض بعد اصلاحها، لول که هف سعیدی ندات بین آدرو، مرکی الهی گشی، کوان کان الهی با اسکله. كركينا ووجه دان سمانا سوء يحديه ودس بدل بيان قولك ووجه دان وقلنا اللهي عنتنيني يدقانكيني يسي أنقلنا الله بوابيه وعنا قدورنا ينقشد أن الله نبد معه نقشد إلهي بأسكري حبينك يمانك استوامري وأنت قشد إصنافين إلهي حكمة بكلي حكمة داسي وحوهينا نقلنا الله نوي وخلق الله ما في الأرض جميعا يعني وحاس ولئن قال إنه أبور حتى أنت أنت جرموين، وإلهي نعم جيسان جرموين، وأدوك وحي لأنوك أنا جرموين، حتى أنه إلهي نلقوا هكا شيء فتاعد أنه، أنت سوى هلاك بي، هلاك بك إيماني. قمت يقول هذا تكيب عن مرينا شركينا، وحكو سألوين يا تليا قيرت بورس قول كدوال قاشان أسر حسين علي محمد. وحكا لنا أمنيك قبل كنوغال قارهان دك مدى جروي وعاسو مدى بنتلانا dowr noqdo baan u kala qaadayna amniga markaan ilaahno amniga waa sidii dadka hore ugu wada hadleen amnigu adiga ku noolay buu yiri isagu kuma noola waxana wixii saaran laama gaara keligoodna kuma filaa haddaan booliska nahay taliya ku xigeenkiina uu taataabtay ana waan ciyelinayaa noqdooyina uu kala saaraya
waxaan kala saarayaa amniga laga hadlayo Garoowe amnigu meelaha qaybtooda waxa ka jira gagixiso qarax isdil dhibaatooyin adag ba ka jira laakiin gobolkan markii la fiirsho amniga laga hadlayo aniga waxa ugu muuqda inuu fudud yahay culays weyn oo san lahayn laakiin habkii iyo wada shaqayntii baa wax ka dhimay sideedaba waxa weeye anagu booliis hadaan nahay booliisku dadka ma dilaan dadkana ma barakiciyaan dadka waa nooleeyaan wayna toosiyaan waana lagu daydaa booliisku horta saas uu sameeyay booliisku dadkay sharciga ku ilaaliyaan hantida u ilaaliyaan waayeelka ilaaliyaan caruurtana waa ilaaliyaan wax kasta oo dhibana way ka qabtaan hadday laba qof isdisho hadday laba qof wax isku qabsato hadday dhib kale dhex marto haddii sharci loo baahdo horta sharciyadaas uu samaysay siyaadaba hay-aduhu waa kale samaysan yihiin waxaa la rabaa qof walba inuu fahmo booliiskuna bulshadu ka dhex yimaadaa deegaanku ka shaqeeya dadka dhexdiisu ka shaqeeya taasu marka yaan loo arag ma ogtahay waxa dhacayaana ku sanay kaa weeye marka dhowr ruqday kala noqonayaan waxaan rabnaa inaan odayaasha dhaqanku waa qayliyeen oo waxay dhaheen annagu waxma saxiixayno ereygii markay taraacay taliyaha waxay dhaheen waxma saxiixayno horey noo dileen haddayna dilayaan waxaan leenahay amnigaan ka shaqaynaynaa ummaddan u adeegaynaa in gacanal ku siiyaan rabnaa in weliba xoog laynoo siiyaan meeshaan waa caasimadii Puntland waxay u baahan tahay tallaabooyin in la qaado haddii qof iyo koox iyo miisaanka meesha laysu fiiriyo nabadoonno maysu dhigmayaan maysuma dhigmayaan weeye waa inaan qaban karaa kooxda iyo dhowrka fidmada wada ama xumaynaya fidmadu maaha qarax ma samaynayaan beelo kale ma samaynayaan laakiin khabraysitaan khabradii bulshaday ka gadayaan gabdhihii bay ka gadayaan gurihii bay kareysanayaan gaarigii bay la wataan dadkii bay ku dhex jiraan see rabnaa inuu qabanno mawduucyay kala yeelanaysaa nabadoonadu waa soo gelayaan hooyooyinku waa soo gelayaan dadka gaadiidka wata waa soo gelayaan booliisku waa ugu horeeyaa marka ma aha wax qolo kaliya la saarayo waxaa la rabaa in ajendaha la fahmo oo si wadajira loo abaaro mawduuca nabadgelyadu ku socotaa laga hadlayaa say ku horumari kartaa laga hadlayaa si aynu xal waara ku gaari karaa laga hadlayaa waxaa la rabaa mawduuca in la fahmo cadowtinimo yaan loo arag yaan xumaansina loo arag laakiin waxaa la rabaa waxa kan waa xun yihiin si ummadda looga qaban karaa soomaalidu waxay tiraahdaa baruuro baruur keliya qurmisa ya marka mawduuc meeshu yahay inay faanaan rabaa wax waliba sharci in loo maray u baahan yihiin booliisku sharciyadu marka hore ilaaliya waxaan anagu waaran usoo jaray saddexda nin oo ugu sarreeya nimankaa waxay ahaayeen 12 nin bay ahaayeen habeenka lugeed qubaysan nin waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Suufi afka igu ridaa la yidhaahdaa nabadoonkiisa hadduu fadhiyo hadduusan fadhiyin waa laga rabaa waxaan rabnaa nabadoonadu marka hore inay keenaan qofku nabadoonkaaga uu soo qabo la kaalay madal weeye ma rabno magaaladan xariiqi gaadho cidnayna u diro adaan kuu direynaa la kaalay wiilkaagii haddii maanta lagu laga gooyo ama xabadu iftaa ku dhacdo waxay imanaysaa talaagada geliya iskeerigii rida kee ahaa reerakanaan rabaa shalay buu aan bixinay dawladdu may bixiso maya marka hore nabadoonada afisa siinayna waxaan leenahay nabadoone ninkaana loo baahan yahay shariicda inaa keento odayaashaada kale u kaasho nabadoonadaada u kaasho beeshaada u kaasho sharciga keen yuusan magaalada dhib u geysanin waa qodob ninka kale Cabdulqaadir Maxamed Ciise la yidhaahdaa Maasayd baa la yidhaahdaa waxaa leeyahay baabuurta u badan buu leeyahay khabrada ninka ugu badan oo keena weeye 30 baa u shaqeeya gabdho iyo wiilal isugu jira laakiin isaga ugu sarreeya Faisal Abshir Cabdullaahi baa la yidhaahdaa shaqtiba ku magac dheer yahay ninkaasu ina booyaxba ku magac dheer yahay dhacdooyin horena uu ka qayb galay haddana weli waa ku jiraa nabadoonnadiisa iyo ehelkiisana uu sheegnay waxaan war la kaadayaa dhibka badan intuu geysan lahaa sharcigaa la geenayaa waa la hadduu dami yeesho waa la xirayaa hadduusan dami lahayna wuu baxayaa muhiimadeedu waxay tahay annagu amniga u xilsaaranahay inay magaaladu socoto magaalo madaxna watana waa rabnaa ma rabno inay noqoto meel khamriga lagu iibiyo jiilka laga leexiyo dadku ku sheekaystaan meeshaan magac bay huwantahay
قفك إلهي بقى وحكرني مدبر واقع لكن ذاتك كدر النار سيد شوك شيء إني فهمي ويان ونصيب دروي ونصيب در ولي بوضياش أنا كذي وعلى الهلاوضياش إني فريق كعان وبوليس كل شقيان وأوضيان وواحد قام ويان ده هلا قبته قف كستني مكدي ديال الهوا وواحد ويا ميسك كصبره ويوري كواحد ليه قريه الله إنك كرينيو وواحد لجيلينيو على جرانين دبنا ما ذاكرنا وأكنت كان إنسان عروت أكبر إنسان صدقت بك ربح إنسان خطر بيكو جيران قوليهم رميني شيئا صابت أنني خمركو قضى يهدود دقو من إرتي سوى حالي في يهدود دقو هم عنا صبيني مخافوصة لويني شيخ محمود حاجي يوسف شيخ صبي وجيدة لقى هذا اللي يؤول نواكور هيي هذا نوام إيش واكم وقتا ووحا ويددك فساد كشغيني وإلهينا عاصيني مجتمع جريتان كيسنا خطركو هيا أما قوة دروغة قضا يهان نغذين أما قوة دتجارة يهان نغذين أما فساد كفلو فراب دان قوة كشغيني إن ميل لوغة سوالي جينسة دولة إيو شعب إيو أغيال إيو إسيمو إيو علمو رمان حدان سيدا ليلينا ودن كاللغو نوران أنت حن أي ودن كمدح كنغانيسة أود إيغا إيلانية وحيد وانا بيسامينية إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوركوية ولا تسدوا في الأرض بعد إصلاحها قلك إلهي بدينك إصلاحية دلو حفسادنين هو دين لآني معاسي حفسادنين فسادك هدو صعدوخ قفل بقرغي موسو قريسان إن الضعف ميسو واتكور هيسان دتك ظالمين تاه هو دنبقى قلي قفك دفاعا وملعون نبي قوال عن عليه الصلاة والسلام عدوا دونها هذا أما الدولة هذا ما شعبها لعن الله من أحدث حدثا لعن الله من آوى محدثا دنبي عصب قفك ومتكسو كردية إلهي لعن الله إلهي كل عذب النبي عليه الصلاة والسلام قف دنبي لا قفك قضال مرصدو دفاعنا إلهي لعن دي صحة كل عذب الله أنا قرآن كوحي من وكوش يا غي ها أنتم هؤلاء جادلتم عنه في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنه يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا وقت النبي عليه الصلاة والسلام لمن باع وحضي ولا لا راشين يربي ويلك حضي يحوراه سيفه يهوكي واقي لقانا جنين قرقس انتهو دعاه dabadeed ninkii nimankii la tuhmay ayaa nabiga lagu soo dacweeyay (alayhi salaatu wa salaam) niman waxay ahaayeen fuqaraa oo la yaqiin habeenkii baa la arkay gurigoodii oo dab ka baxay iyagoo cunto karsanaya awalna waa la tuhunsanaa nabiga lagu soo dacweeyay (alayhi salaatu wa salaam) odayaashiisii nimanka odayaashoodii oo guurayaa nabiga u yimid rasuulkii ilaahay waxay yidhaahdeen waana la ku been abuurtay weelashiyadii waa lagu been abuurtay tuuga ma aha waxaan rabnaa dadkii ku been abuurtay in la ka bariyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam nimanka odayaasha ahaa warkoodii xoogaa wuxuu isla waraarmay iyagu run sheegaya doodoodii iyo murankoodii iyo say warkooda u caddaysanayaan dhinaca kaana tuhun been wax caddayna ma keen markaasa nabigu wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii iska taga aayaadkaasaa soo digay suuratu nisaa oo odayaashii lagu canaantay nebiga laftigiisa calayhi salaatu wasalaam lagu canaantay waxaa ka mid ahaa aayaddaas war haddaad ka doodaan adduunyada dadka daalimiinta ah maalinta aakhiro la tago yaa ilaahay hortiisa ka doodaya qof dambaabay in lala dambaabo maaha qofka amniga khadibaya oo wadanka daroogada keenaya waa mujrim qofka difaacaana waa la dembi ama shareeca ha ahaato ama xataa qawaaniinta bini aadamka kale ay ku dhaqmaan ha ahaato cid kastoo difaacda dowladdaa laga yaabaa in maxkamadi difaacdo sakaal inuu difaaco wasiir inuu difaaco wadaad inuu difaaco nabadoon inuu difaaco kulli waa la dembi
warka waxaan uga baxayaa marka labay mid inoo joogta waxa wadanka ka socdaa ma sii socon karaan in aynu dowladda niraahno dowladay nasta dowladnimadiinni waa diidnay cashuurna la idin siin mayo nin walba isaga iyo ilaahay sida bahaluhuba adduunka waa ku nool yihiin wuxuus badan baa nool waa nolosha waxa la yidhaa wuxuushta noloshaas inaynu isku ogaano iyo dowladnimo inaan ogolaano oo aynu dowladdu u ogolaano ninka xun inayna ka qabato inaguna aan ugu kaalmayno labadaas wax ka dhexeynayaa ma jiro waxay ilaahay tan wuxuushta inayna qaaran karin maxaa yeelay adduun iyo aakhira waa ku ba'ayn laakiin saan hadday wax ku socdaan ciqaab ilaahay uu soo degana waa khatar maxaa yeelay haddaan la iska qaban qofka daalimka ah qur-aankana waa laynagu sheegay xadiiskana nebigu waa inagu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddaasoo dhan halaag baa ku soo degaya ilaahay cidna ma dulmiyo laakiin dad muslixiina ummadda haddii laga waayo oo waxa xun kuma fila qofku inuu yidhaahdo keligay baan masaajidka tukanaya ilaahay baan caabudaya sakadaan bixinaya waa soomaya laakiin waxa xun waxa ka qaban maayo layna ka yeeli maayo waa inaad ku dadhaa waxa xun inaad gacanta qabatid man raaca minkum munkaran falyughayiru biyadi fain lam yusadic fabilisaani fain lam yusadic fabiqalbi qofka waxa xun aan wax ka qaban iimaan ma leh marka walaalayaalow dowladdana waxaa laga rabaa dowlad shacabkeeda ka adag waa inay noqoto inta wadaad la baryayo ama oday la baryayo ama hooyo iyo aabe la baryayo horta dowladnimadii waxaa inoo ka dhimaa oo dowladdu horta waa inay raadisaa sidee shacabkeeda uga adkaan lahay haddaan taa la gaarinna weligeen saasaan ku jirayn wadaadna waxma qaban karo odayna waxma qaban karo odayaasha iyo dadka qabaa'ilka mas-uulka ka ah walaalayaalo ninka dembiilaha ah qabiil ma leh wallaahi xataa aabihii hooyadiis inuusan waxba u ogeyn ninka daroogada cunaa caqligii baa ka tegey wuxuu ma kala ogaa ciduu doonu dilay waxa magaalada ka dhacaya waa maqlayna dadka dembiilayaasha ah dowladda aanu dayn maxkamadaha la geeyo wixii maxkamadu ay ku xukumaan hadday dulmi ku xukumaan eedu iyagay saaran tahay laakiin inta la leeyahay dembiila waxaa difaacaya oday ama wadaad ama hooyaa difaacaysa noloshii xayawaankaynu ku noolaanayna kana biximayna waa waajib diini ah qofka dembiilaha ah qabiil waa inuusan yeelan wiilkaaga hadduu yahay waa inaad keentaa tidhaahdaa waa dembiile waa inaad soo qabataa aada buu umahadsan yahay sheekh maxamed xaaji yuusuf waqti waa gabagaba waxaan ku soo dhaweynayaa usirku marka khamridu guri walba waa gash haddaynu la dagaalaminna sida laga wada sharqamiyey dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya waynu wada garanaynaa waa wiilasha yadii waa in hebel iyo in hebel sida taliyu qaybtu uu ka sheekeeyey iyo dadka hadda waaranka loo soo jaray kulli waa la wada garanaya dadka khamriga ka ganacsada waa farabadan yihiin laakiin dadka laga soo qabtay waxay tahay waa dadkii markaa ugu sarreeyey oo muddo magacyadooda dhagahay kusoo wada dhacaya magaaladan xabaddii habeenkii dhaweyd faraha badnayd oo ka dhacaysay qaybta ka ahaa abaabulkeedana ahaa markaasna ay la fakanayeen gaari khamri ay ku wadeen ay rabaan ummadda inay ku dhibaateeyeen guri walbana ay geeyaan magaaladani waa caasimadii dowladda Puntland waxaa degan ajaanib fara badan oo waddan ka shaqeeya mararka qaar waxaa xarumaha UN-ka yimaada safiiro meelaha markii lasoo tago muqdisho xalana ay ku jiraan iyo Hargeysa iyo Garoowe meelaha Soomaaliya hadda ugu badan ay intay yimaadaan shaqooyinka ka qabsadaan habeenna ku haydaan baynu ka mid haddii marka habeen walbaba khalkhal amni magaalada ay ku jido leebal waxaan gaari doonaa inta galabki loo yimaado diyaaraddu u taagan tahay haddana la noqdo waxaynu u baahannahay kulliga inaan mas-uuliyad iska wada saarno sidaan arrintaas ula wada dagaalaminahay magaaladan sida la sheegay waa run kama jido urro argixiso maanta la leeyahay halkaasay ku jiraan hala diro hadday joogaanna waa dad dhudhuumasho iyo waxyaaba noocaas ku jooga marka hadday habeen walba xabadi ka dhacdo argixisaduna waa usoo gabaad baynu u noqonaynaayo way soo gelaysaa magaalada fala lidi ku ah amniga oo inay xabaddaas faraha badan oo dhacaysa
habeenka dhawayd meelo kale hadday khalkhal amni ama dilal laga sameeyo waa wax yaroo dhici karay. Magaaladan waxaynu u baahanahay dadka wada hubaysan anaga ka dowlad ahaan iyo kalaama amni ahaan ciidan aan howlgal ku jirin inaysan hubna dhex marin magaalada amar baa laga soo saaray. Waad aragteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka markay xataa magaalada marayaan gawaaridii qoryaha ay wateen xeerka caasimada xeer la yiraahdo baa golaha wasiirada ansixiyeen madaxweynuhu nusaxiixay xeerkaas baa waxaa lagu soo saaray inaanan wax gawaari hub ah oo magaalada dhex mari kara inaysan jirin. Amnigu waa nolosheenna. Maanta ma aha markii keliya oo laga hadlay, marar badan baa halanka nimi oo arrimahan oo kale laga hadlay. Laakiin intaynu wax isu sheegno oo wax sinaraahno oo nin kasta wixii caloolshiisa ku jira markuu bannaanka keeno in meeshii laga dhaqaaqo looma baahno. Waxaynu u baahannahay ficil geesinimo ku dheehanta. Amniga diinta waxaan ka aqaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qureyshi ugu madna sheegta bay ka mid tahay. Habda waqtiga shitaha iyo sayfka cagaaga iyo waqtiga diraacda qaboobaha iyo inay Shaam iyo Yaman iyo halkaa u guurayaan iyagoo aamin ah. Alladii adcamahum min juucin wa aamarahum min khawf. Wax gaajo iyo wa aysan ahayn. Haddana Ilaahay wuu aamin ka dhigay oo ka aamiyay cabsi inay soo dirso. Amniga macnihiisa waxaa ku baraarugsan ciddii amni darro ay soo gaartay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ugu mana sheeganayaa Quraysh waxaanu dejinnay xarab aamin ah oo dhib iyo colaad iyo xanuuno iyo wax kasta aamin ka ah. Haddana iyagoo dadkii hareerahooda deganaa laga dafdafayo oo dagaal ku socdo. Maanta reer Hebel ku duul, maanta reer Hebel ku duul, maanta reer Hebel ku duul. Abuu marka dhanka diiniga ah waa aad baa loo baraarujiyey. Ama hadiis ha noqoto ama aayaadka Qur'aanka ah. Ummadna waxay ku jiri kartaa markii ay amni hayso. Amni haddayna haysan maanta halkaan isugu ma nimaan. Magaaladan amni badanta loo aqoon jiray in marka koox yari ay carqaladayso inaynu raallo uga ahaano maa. Waxaa la rabaa amniga inaan ka wada shaqayno inagoo isku duwan. Dowladda keliya in la yidhaahdo wax qabta maaha nabad doono. Dadka shacabka iyo dowladdu waa wada shaqeeya. Waxaa la rabaa inaad soo sheegtay kii guriga ku jiray iyo waxa xun hayay dowladdu maaha ma ogaan karto. Qasab maaha inay guri ay ka shakida maahane inay guri kasta baarto. Kii ehelka ahaa oo waxaa sameeyay. Anigu hadda waddan shisheeyaan joogi jiray. Waa waddanka maanta adduunka markii la yidhaahdo dowladnimo ugu xasilinta badan waa ugu xasilaad badan waa. Waxaanu indhaha iyaga saarnay waalid ilmihiisii dacweynay. Ilmo waalidkiisii booliska u sheegay. Daris dariskii u sheegay. Aabbahay baa gaarigaa ku dhuftay wuu ka tegey. Aabbahay baa xabadda riday. Walaalkay baa waxaa soo weeraray. Sababtu maxay tahay waxaa u gaareen ilaa 100 iyo 90 sano bay dagaal ku soo jireen. Waxay ogaadeen haddii aan shacabkii iyo dowladoodu aysan wada shaqayn inaan amri gaari karin. Horta taa waa inaan fahmo. Haddayna wada shaqayn lama oran karo dowladdii amni kaliya ha keento. Nabadoonku waa inuusan gadaal marsan kii dambiilaha. Aabuhu waa inuusan gadaal marsan. Darisku waa inuu soo sheego. Wadamada qaarkood waxa la yidhaahdo inay darisa xaafad dad intay iska quraan ay waardiyayaan bay leedahay. Iyadoo ay ka jiraan in dowladaha adduunka ugu xoogga badan. Horta amniga waxaa saa loo yeelayaa muhiimadda ay leedahay. Khamrada waxyaabaha hadda maxkamada keentay wey. Mar horena waa sheegay wax ina ku cusub weeye ilaa muddo laakiin waagi hore waxyaabaha aynu ka leednaan jirna. Khamriga culimmada Islaamku waxay leeyihiin Ilaahay uma xarimin inay wax wareeriso keliya. Waxaa kaloo loo xarimay bay leeyihiin damiirkii qofka iyo ixsaaskii dareenkii baa dhimanaya. Hadduu dhintana waxay u gogolaysaa oo u horseedaysaa inuu dambi ku dhaco.
inay nu soo qabanno wiilasheena khamrada abba kuwa keena kuwa u kaalmeeya waa laga maarmaan oo booliska aad u soo sheegtan booliska inuu si faa xaq u leeyahay dambiyahaana uu soo qabto danta ku jirta iyo macaashka laga gaarayo iyo faa'iidada laga gaarayana nafciyadu waxa uu ku soo noqonayaa waa inaga waa in la habad baa tiraahdeen maahan hubka ugu waaweyn haddii loo adeegsan karo waa in loo adeegso saa ku soo qabanay saa booliska ku soo qabanaya haddii anigu aan qarinayo wiilkayga qarinayo ama gabadhayda qarinayo ama saaxiibkay ama dariskayga aan qarinayo saa ku soo noqonaysa amniga see lagu helaya lama heli karo runtii waxaan aaminsanahay boolisku inuu shaqo fiican halkaa ka hayo ay tahay maxaanku yidhaahdaa in loo mahadceliyo gaar ahaan taliye xuseen intii uu yimi magaalada oo taliyaha qaybta uu noqday dadku waxay bidayaan in isbeddel xoog leh uu ku yimi waxaa kaloo iyadana farxad leh guddoomiyihii gobolka iyo degmada iyo taliyihii qaybta iyo booliskii oo si wadajir u howlgalay haddii aan la wada shaqeyn waxaan ka wadaa oo galwaa dhankeeda u shaqeyso dembiyada ma soo afshari karna mana yaray kar waa in marka lala shaqeeya booliskii waa inaynu gacan siino waa in wax laalo iyo waxay u baahan yihiin aynu gacan ku siino saxiixa waa inaynu saxiixno ciddii ku dhimata howlgal dembi inay hadduf tahay inaynu ka baqna maa hadda nabadoonnadu waa joogaa badankood odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo mas-uuliyiintii qaarna waa joogaa waa inaynu saxiixno maa booliska waa inaan la shaqeyno waa inu xoojino booliska iyo gobolka iyo degmada waa inaynu la shaqeyno qodobka amniga saasaan ka leeyahay innagaa dan ku qabna wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi habeen yar afar saac kaliya haddii aynu amni weyno boqol sano oynu soo dhaaftay ayaynu ka shalahay sababtoo ahmiyadda uu leeyahay iyadoo aan xagga duuya la aadin iyo sistamyada iyo nidaamka dowladuhu samaysteen diinteenna ayaa lagu faahfaahay waa inaynu amnigeenna ka shaqaysano waa inaynu mooryaanta meel uga soo wada jeesano waa in aynaan iskala faquuqin waa in ciddii duubta xataa u gala meel uu u galo aynu ku ogaano waa in isku dambiilo aynu kala dhigno haddana islaanka ku soo dhoweynayaa hal iyo hajab allah inoo suubiyo muraadkeennana allaha sahlo masaabibtana allahna ka heraan intaa kadib maxaad ilaahbaa iskale inaynu halakan isugu nimaano innagoo ka hadlayna maslaxad iyo jiritaankeenna inoo idmay alxamdulilah haddaan intaa ka gudbo waxaan aada ugu faraxsanahay u soo dhoweynayaa shirkan qiimaha leh oo danta guud lagaga hadlayo dadka labeentiisina isugu timi aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inuu soo dhoweynayaa wixii lagaga hadlay intii ku hadashay iyo inta soo ayiday oo aamusan oo ku qanacsanba ilaah waxaan ka baryayaa wixii maslaxadeennu ku jirto allahayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba laakiin soomaalida waxay tidhaahdaa ilaah guursan ma yahay goblanin oo coodan ma yahay cayrayn oo camal falan ma yahay cadaabi saddexdaba ilaah waa yeeli karaa haddana waa wax aynaan maanta sugayn isagoo ilaah qani yahay oo xoolahan markuu tabcayay uusan cid la tashan wuxuu ka sameeyey isaga gaaru ahayd dad badan oo aan aabbe iyo hooyo lahayn uu sameeyey dad aan aabbe lahayn uu sameeyey waa wax u fudud laakiin semankan aynu ku jirno iyo qarnigan mid aynu sugayno maaha
waxaan u malaynayaa dadkii maanta wada hadlay kulli hadalkoodu isku marin buu ahaa. Mid mid khilaafsani ma jiro, mid yareeyey iyo mid badiyeyba. Geeluna waxa la yidhi habeen buu isku calool yahay oo habeen ku oondheeraha yahay wey. Dad marka haddii aad aragtaa nin isku mabda ah oo isku mowqif ka hadlaya dad aan ismucaaradsanayn oo waxa madasha ay kaga wada hadleen isku aragti ka qabow, waxa marka halkaa ka cad dayaca la sheegayo oo gogosha loo dhigay oo culimo ka hadashay oo dowladi ka hadashay oo odayaal ka hadleen oo gabdho ka hadleen wax jira inuu yahay baa halkaa ka cad. Qof inkiray oo yidhi in hebel waxaa wax kumeli ma jiro, qof yidhi waxaa la sheegaya ma jiraa niinna ma jirto. Mar haddii ay caddahay waxa madasha la keenay oo khaladka ah inuu jiro oo laga wada markhaanti furay, maxaa marka diiday in wax laga qabto? Waxaan leeyahay ha la ogaado midda koowaad, magaaladani inay caasimad tahay, inay dadka ka dhaxayso, inayan magaalooyinka kale la xeer ahayn, inaan qof goonno u sheegan karin, inaan qof goonno uga talin karin, inaan qof goonno u shinsan karin. Dadku oonka waa wada qabaa buu yidhi, laakiin annagu asqarantaan dheerahay. Iyadoo dadku u siman yahay caasimaddii Puntland ay tahay, dowladdu ay xukunto, dadweynuhu aragtidiisa ay u wada siman yahay, haddana dunida waxa ka dhaca dhibta iyo dheeftu dadka uma sinna. Waxaan qabi karaa isagoo qofkii wax garanaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, uu abaarteeda leeyahay waxa ay mudan tahay inuu ku kaco oo ay ka hesho. Haddana waxaan aaminsanahay oo ay ii tahay haddana in dad gooniyihii ay khaas u tahay inuu sii ilaaliyo. Caasimaddu waa sidaas aad u ogtihiin, anaa aan u sheegay oo ay dadka ugu siman tahay. Magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag. Isagoo aan qof Soomaaliyeed laga sheegan karin, qof reer Puntland kii samaystay yahay, haddana dadka khaaska u degani ha ogaadeen magaaladuna marti gooniya inay u sii tahay, mudanaha martida joogtaana marti gooniya u sii tahay. Waxaan aaminsanahay dayucu waxa u jiraa dadka noocaas ah, baan ogeyn dalkuna inuu marti gooniya ku leeyahay, dadkuna marti gooniya ku leeyahay, baan ogeyn. Ee haddii ay ogaan lahaayeen dalkuna inuu marti gooniya ku yahay, dadkuna marti gooniya ku sii yahay, inaan waxaasi dhaceen. Ceerinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Guriga haddii habarta iyo caruurtu khaldan yihiin, asii odagu saxsan yahay, gurigaa khaladkiisa waa la daweyn karaa. Warina ka daayo waa gabare, warina ka daayo waa dumare, warina ka daayo waa haweene, warina ka daayo waa ilme, warina ka daayo waa caruure, warwaa kawa. Laakiin haddii Ciise Xaaji khaldan yahay, si kale uma soo qabsana wejigaygu ka muuqdaaye, yaa ina cali duwane iyo caruurteedu sax ma mayso? Sababta ay ku tahay magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag, reerka madaxdiisi wey. War maxaa ku kallifay
وأن المزولة وأضيقي وأزنكي وأشيخي ووسيلكي بألالي مقالة أن تدك للربو إن إلالي أن باحما إلي بين الشيقما بين ما dadka la rabo inay ilaaliyaan weeye dadka wax biinaya dadka la rabo gudoomiye inay noqdaan dadka la rabo isiin inay noqdaan dadka la rabo wasiir inay noqdaan dadka la rabo sheekh inay noqdaan dadka la rabo caali inay noqdaan dadka la rabo dumar inay noqdaan dadka la rabo bulsho inay noqdaan oo kaalin walba buuxinayo weeye dadka wax biinaya iyadoo aan waxun fiicnayn oo aanan gacan siinayn haddana dadka goonida aanu la hadlayo mooyaane dadka kale waxeed oo mahaysa waayel waayel la yiri waynagaan siyeeliyeeli taahdaani taa kaga gudbo waxaa laga hadlay dhowr qodob waxaan leeyahay dadka wax biinaya magacay doonaan in ha sheegto meeshay doonaan in ha joogto midabkay doonaan in ha lahaadeen waxa aan adduunka idin anfacayn aakhirana idin anfacayn iska daayay waxaan adduunka idin anfacayn aakhirana idin anfacayn iska day habad baa ku dhacday roona tv baa ku dhacday roona gaaraa la gadoomay roona aakhir ilaahay intaa kaa badbaatiyo ku duliyay ruux kasta oo bili aadana markii ilaahay uu abuurayay qofna talo ma weydiin beri markuu oofsanayana qofna talo weydiin maayo marka uu xisaabayana qofna talo weydiin maayo qof kastoo waxaad ku xisaabtantaa sidii culimmadu inoo sheegaysay ayagana allaha ka abaalmariyay innagana allaha inoo ku anfacay god laba mitira ayna sugayay haddaad cool lahayd baad raac ku raacayn haddii aad qabiilo lahayd baa ku raacayn soobaga haddii xoolo la yidhaahdana inta ugu xoolo badan baan ku jiri haddii xurmo la yidhaahdana inta loogu xurmo badan yahay baan ku jiri waxay raacayana waan ogahay maradii cadayd baa ay raacaysa ama xoolahayga ha laga keeno ama xigta ha igu sadaqaysa qof walba usaa ku xisaabta maxaa leeyahay marka dadka khaladka shee wada yaa joojiya iska daayo wax idan anfici maysa halna waa ogahado yaa soo halidaa ku maamahada awr mid gaan geela tuu ka dhasha